qoraalka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gudiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka Bob Menendez ayaa waxaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka muujinayso xoisada ka soo dareysay dalka Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Bob Menendez ayaa soo galay bayaankiisa ku sheegay in khilaafka u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada uu halis gelinayo dhir-dadaalkii lagu soo horumaray Soomaaliya, haatana ka gaartay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka. Menendez ayaa sidoo kale sheegay in ay jirto halis daba oo la xiriirta ismariwaaga doorashada oo horseedi kara inuu dhiig ku taato. Waxaan u dhignaa qoraalka uu soo saaray. Waxaan ka walaacsanahay xiisadii sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ee lagu jiray inuu dhiig ku taato. Ismariwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda, khilaafka jira ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, hogaamiyeyaasha maamulada goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, wuxuu halis gelinayaa dadaalka ay dadka Soomaaliyeed soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha laga gaaray 10 sano ee la soo dhaafay. Taasina waxay khalqa galinaysaa xiisadda guud ee dalka Soomaaliya. Anigoo og in Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta ay ku abuurtay qalalaaso siyaasadeed si ay si wado loolaheed argagixiso, waxaan dhammaan dhinacyada arrinta qoysaysa ugu baaqayaa inay si degdeg ah uga tanaasulaantaan uga tashadaan danahooda siyaasadeed ee gaarka, ayna xal ka gaareen qodobada weli khilaafka la isku khilaafsan yahay ee la xiriira doorashada, iyada waa inu dib dhac kale la sameynin. Heshiis walba oo noociis yahay waa in salka ku hayaa maadida cadaaladda ku dhisan ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya. Geesta kale, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ka hadashay iyaduna ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqti ku dhammaaday iyadoo aan la gaadhin doorashada, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Prince ayaa sheegay ku ka walaacsan yahay in walin heshiis laga gaarin sidii doorasho looga fali lahaa gudaha Soomaaliya. Ayaa afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka degdeg loo qabtay inay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Heshiis waa la gaari karaa, waxaan ugu baaqaynaa madaxa Soomaaliya inay si degdeg ah dib ugu soo celiyaan wadahadalladii heshiis looga gaaro, ayuu yiri Ned Price. Dib u dhigista doorashadu waxay xoyaalaynaysaa dadaalka lagu jiro la dagaalanka argagixisada, waxayna sare u qaadaysaa halista xasilooni darrada Soomaaliya, ayuu yiri afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Price ayaa sheegay hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa gobolada ay mas-uul ka saaran tahay inay ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay mudan tahay in wax ugu wanaagsan ka helaan hogaamiyaha hogaamintooda. Xamse Dalha, Telefiska Madaxa Banaan Star.